ra'iisul wasaaraha xukuumadda afreelka Soomaali mudane Xasan Ali Khayre ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal uu ku tagay dalalka Qatar iyo Switzerland. Ra'iisul wasaaraha Xasan Ali Khayre ayaa socdaalkiisii ka bilaabay dalkaasi Qatar 14-15 December ayuu Dooxa waxa uga qayb galay madasha Dooxa. Waxa uu halkaa ka jeediyay qodobad uga hadlay horumarka Soomaaliya ee ka gaartay doorka ganacsada iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Xasan Ali Khayre ayaa intii uu Dooxa joogay waxa uu kula mala qaatay dhigiisa dalkaasi Qatar iyo xogayaha maaliyadda dalkaasi Mareykanka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Xasan Ali Khayre ayaa waxa uu kulamo kula qaatay magaalada Geneva madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden, iyo agaasimaha cusub ee qaybta maamulka bankiga adduunka iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo qayb ka ah wafdiga ra'iisul wasaare Xasan Ali Khayre uu hogaaminayay ee Geneva maalmahan ku sugnaa iyo dalka Qatar ayaa ka warbixiyay shirarka kala duwan ay la yeesheen qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa madasha qaxootiga adduunka. Wasiir Jamaal ayaa sheegay intii ay joogeen in ra'iisul wasaaruhu uu kulamo wax ku ool ah la qaatay madax ka socotay wadamada kala duwan iyo madaxda hay-adaha qaxootiga adduunka. Waa soo gabagabeeyay shirarkii aan u nimay Geneva ay ugu dambeysay khubadii ra'iisul wasaaruhu ka jeediyay shirkii qaxootiga adduunka aan ka qayb galay. Sidoo kale waxaan la kulanay oo aan wada hadallo yeelanay madax ka socota dowladda Switzerland, midowga Yurub iyo wadanka Sweden. Shirarka aan galay saad la socotaan waxaa shiray ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu la shiray ninka hay-adda qaxootiga adduunka madaxda ka ah. Waxaan kaloo yeelanay shirar gaargaar ah oo wafdiga ra'iisul wasaaruhu yeesheen. Ugu dambeeyay shirar la yeeshay dowladda Sweden. Waxaan ka filanaynaa in maadaama wadankeena ay joogaan dad badan oo Soomaali oo barakaca wadan ku nool yihiin, kasoo barakacay degaamo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah, qaxooti badan oo Soomaaliyeena ku nool yihiin wadamada dariska, dad badan oo qaxooti oo Yemen iyo wadamo kale kiimo wadan ku nool yihiin, balse sidaan isu kaashan lahayn caalamka arrimaha wax uga qaban lahayn ayaa rajaynaynaa inaan guulahan gaar inay ka mid noqoto. Waxaan kaloo rajaynaynaa haddii aan laydmo inaan dadkan la kulmayno aan xiriirka Soomaaliya iyagaan sii xoojino. Hadda ka bacdina aan meesha hadda joogno hore uga socono maanta. Ra'iisul wasaaraha ayaa khudbad ka jeediyay xiritaanka madasha qaxootiga adduunka oo markii ugu horreysay sanadkan la qabto loogana hadlay arrimaha qaxootiga ku nool dunida dacaladeeda. Ra'iisul wasaare Xasan Ali Khayre ayaa intii ku sugnaa wadamadaasi waxa uu si gaar ah ugala hadlayay arrimaha Soomaaliya madaxdii uu kula kulmay halkaasi. Cabdi Axsaan Guuleed.